taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag gaashaan la dhaxay salaabaan ducaale u baxle oo qadka taleefanka kula hadlay Star TV ayaa Beeniyey hadallo 4 saacadood u dambeeyay baraha bulshada haystay oo ha in magaalada xeebada xis laga helay 8 ruux oo mayd ah hawsha amar reportka dadka todobaad qof ku soo xariiray ilaaliye meel xoola ayaa lagu arkay xeebta arintaas kadib markii aan ciidan boos soo xadan daraadeen oo u dhiglay arrin wax ka jiraan maaha ma garan waan gartay goobta markii ay saraakiisha booliska aan u dirtay saadeen waxa ay rubooti ku soo siiyeen iyadoo aan meesha marka hore arkay oo aan qaateen mare meesha kadib waxay fursan wadeen inaan halka ciid ka durno goobta la tago meel arkayna laga saarno boolisku aanay cid waraysan sida ay hanjirka iyagu ay waxo soo arkaan waan gartay taliya arintaas waa arrin aan reportkaasi rubood jira maaha goobtaana booliska xaqiiqada uu soo qaabtay waxaanu dhammaan bulshada u sheegaynaa inaanay arrin wax ka jiraanay dadkii loo soo sheegay 7 qof oo aana ay lama qabaan ciidankan aad dirteen ma goobta iyo deegaanka ayay gaareen mise baaritaan kale oo khadka taleefanka bay sameeyeen haye goobta ay wax lagu sheegay dadka ayay gaareen oo gaadiid ayay kaga baxeen gobolka Sanaag dowla goobta ayay gaareen oo soo saareen bulshada deganadaasi xeebaha oo roobab laga sheegayo maxaad fariinta ugu dambeysaa ugu baaqayso taliya waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay marka ugu horeysa nabadgelyo ka shaqeyso dooxiyada badbiyo biyo dooxiyada badda ku dara biyahana laga durko rubood wixii ay arkaan ay wixii ay furaana soo sheegaan wixii bulshada dib ku ana ay ka joogsanaan waad mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag gaashaan la dhaxay Salaamaan Ducaale u baxlay oo qadka taleefanka ugu waramay Cabdiraxmaan Cadaani iyo telefishanka Star TV